dusha uga eeg dowlad, laakiin marka gunta la tago dowlad ma jirto. Dowlad adduunka markaan iminka aan barannay, adduunka markaan imannay, markaan caalamka akhrinay, markaan buugaan waaweyn furannay, markaan akaadimiyaadka waaweyn aan tagnay, saddex shay baa noo soo baxay. Dowlad waa saddex shay ba. Dowlad waxaa la idhaahdaa dad dadka matala, waa kow. Number two waxaa la idhaahdaa khadamaad service la qabto oo dhakhtarku ugu horeeyo oo ay ku xigto tacliintu ay saddexayso shaqo abuurku. Arinta afaraad ay dowladdu qabatay waxa weeyaan ilaalinta amniga bulshada, security ilaalisa dowladdu. Intaa haddii dowlad laga waayo meeshaa dowladdii kama jirto, muxuu sameeyaa markaa systemka diktaatorku? Wuxuu sameeyaa askar aada u fara badan oo isaga ilaalisa, amni aada u weyn oo isaga ilaaliya, iyo lacag aada u fara badan oo isaga kusoo hoyata, iyo baahi fara badan oo shicibka lagu abuuro oo dadku isaga ay wax ka dalbadaan. Intaas buu abuuraa diktaatorku. Marka diktaatorku waa dowlad shakli u dhisaa oo markaaba dunta, sidii Soomaaliya ka dhacday siyaad barre, sida ka dhacday maxaan ku dhahdaa Tunis, sida ka dhacday Liibiya. Dowladdu dushay ka dhisan tahay, laakiin gunteedu waa viit, waa faaruq weyaan. Arrintaasi waa muhiim. Dowladda Jabuuti waa dowlad saa u eeg weyaan, waa dowlad xoog badan. Marka dusha laga eego, soo dhaweynta ku fiican, Afrikaanka soo dhaweysa, madaxda Soomaalida soo dhaweysa, fanaaniinta reer Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, culimada Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, kambeyskiya sharaatoon la geeyo si ay hadhow toole u noqdaan dad dowladda ammaana oon la socon waxa gunta iyo dalka ka dhacaya ee problem iyo mashaakila. Taas weeyaan. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaadi waxa weeye, akhi fillah, marka Jabuuti baan ka hadleynaa aan oranno, Jabuuti waxaa jira lacagta ugu fara badan ee adduunka la isku bedilo ee la yidhahda tabiidka balanshiismaagu Jabuuti buu ka dhacaa. Wax ka badan toban sagaal toban maaragtay baan oo magaalo yaroo 300-400 oo kun oo qof ay degan yihiin ka dhex shaqaysa. Warkeyga maxaa magaciga loo yaqaanaa? Sagaal dadkaanidana lacagta ay haystaan ayna jirin. Waxaa lagu sameeyaa diraase la sameeyey, waxay tiri lacagta waxaa lagu sameeyaa saddex shay. Kow, lacagta Soomaaliya ka imata amba meel xalaalaha ka imata amba xaaraanha ka imata meeshan baa lagu dubaa. Marka taasi waa meesha koowaad weyaan. Waa arinta labaad waxaa la yidhaahdaa lacagaha ma aragtay la isticmaalayo ee lasoo xado meel dhowta waxaa yimiday tuuga ugu weyn Nigeria oo la doondoonayo iyo Jabuuti yimiday. Markaasi waa nin waraabo weyn waxa yimiday, waa libaax weyn oo wax soo guray yaa yimiday. Waxay yidhaahdeen meesha lacag la xaday ay ku badbaado waa Jabuuti weyaan. Marka halkaas baa lagu bedilaa. Waxaa kale oo lagu bedilaa waxyaalada loo yaqaana lacagaha la socoya, lacagaha loo yaqaano, xoolaha loo yaqaano, xoolaha dowladaha laga soo xaday sida Masar, sida Liibiya, sida Yaman. Yaman iyada lacagteedii kaag bank ma loo sameeyey, bankna baa loo sameeyey oo lacagtii Yaman laga soo xaday halkaa baa la keenaa. Marka guriga ay karaysateen waa gurigii xaasku madaxweynuhu ay lahayd. Marka maxaa la sameeyaa akhi fillah walaalkayow? Meesha waxaa lagu ururiyay, waxaa lagu taabaa ka jirta. Marka arrinta labaad ee Jabuuti ka socota ay waxa weeye waa arrinta weyn. Arrinta saddexaad bay dadku aad ula yaabaan, rag badan oo la kulmo waxay weeyeen war magaaladii waa la isweydaaranayaa. Sidee la isku weydaaranayaa? Waa sida gacmaha ay yihiin baa la isku weydaaranayaa. Waxaa la leeyahay aqallo waaweyn baa la dhisaa, waa kow. Daaro waaweyn baa la dhisaa, waa labo. Waxa weeyaan dad baa inta dibadda ka yimaadiyo dhul iibsado oo dhisa guryo badan, waa saddex. Okay, waxaan ku idhaahdaa laba su'aalood baan weydiiyaa. Waxaan idhaahdaa guryaha iyaa iibiya, waa number one. Number two, dadka imanaya dhulka iibsanaya waa ayo, number two. Labadaa baan weydiiyaa. Waxay ii sheegaan inay ajaanib yihiin amba ay yihiin dad shalay yimiday magaalada yihiin. Intaaba ii sheegaa dadku. Waxaa markaa iiga dhasha istintaaj baa dhahda waxda. Waxaa ii abuurmo ii dhasha in ma aragtay nin baaba yidhiba annaka lacagta waxa naloo siiya waxa weeye lacagta reer Jabuuti laga ilaaliyaa nalagu qarsadaa buri. Anagu haddaan nahay dad Jabuusiya aan ahayn asalkeegii, lacagta reer Jabuuti laga qarinayo iyo annaka naloo dhiibaa oo nalagu qarsadaa buu yidhi. Marka ninkaasi weli waa nin u naxaya, Jabuuti buu u naxayaa, dadkii buu weli ka naxayaa. Marka waxaan kuu sheegay waxeen isweydaarkan muxuu yahay. Isweydaarka waxaa qoray Ibni Khaldun raximahullah. Ibni Khaldun waa caalim sosologa oo sosolojiya, maaha saxafi, maaha journalist, maaha nin wariyar sheegay maaha. Waa nin taariikhda bini aadanka intay dowladda jirtay baaray
ilaa isaga dowladdiisiina soo gaaray, kadibna sunno ilaahay ka soo saaray. Wuxuu yidhi cindama tanhaaru duwal taksuru lbinaayaat, markay dowladuhu dumayaan waxaa batay wuuri dhismaha. Dhismuhu hadday bataan kama dhigna waddankaasi horumar baa ka jira. Wuxuu yidhi cindama tanhaaru duwal taksaru lbinaayaat, su-aashii buu keenay walimaada buu yidhi, maxay u dhacdaa markaas? Wuxuu yidhi laba shay baa keentay buu yidhi, laba shay. Shayga koowaad wuxuu yidhi lacagtii lasoo xaday lama xajin karayo, waa in guryo lagu dhiso, waa in lagu caddeeyo. Shayga labaad wuxuu yidhi dadku waxay ku tartamaan xoolaha iyaku ay kala xadayaan inay guryaha geliyaan, waxa qure haraya waa guryo buu yidhi. Markaa meesha maxaa ku badan buu yidhi, sariqadaa ku badan buu yidhi. Meel kale Ibni Khaldun wuxuu ku yidhi marka uu dhismuhu sidaa u socdayo faqriyaa ziyaadaya buu yidhi, gaajadiina way ziyaadaysaa buu yidhi, baahidiina way ballaadhanaysaa buu yidhi. Labadaashii ma wada socon karayaan, dhismo socda iyo baahiya gaajo biiraysa, sida aan dhismooyinka aan ka arkaynay nimiga halka dambaad soo dhigtay ee ka arkaynay xaafadii aan gelinay, xaafadeeni kartesis amba xaafadii lixaad aan arkayno oo arkaysid maxaanku idhaahdaa baandaradihiisay u maaragtay noqdeen, iyo maaragtay guryihii iyo jidadkii waxaasoo dhan aad arkaysid, iyo dhulka kale se u dhisma. Marka waa labada shay ee faafta weyaan. Shayga saddexaad in Jabuuti inaan ka tilmaamo aan jecelahay waxa weeyaan, Jabuuti waxay noqotay meel la ciyaaraya un, dad waddan la ciyaaraya un. Adiga ma ogtahay nin ajnabi ah oo Cote d'Ivoire amba saaxiil alcaaj af carabiga la dhahdo oo Cote d'Ivoire u dhashay oo Ivorianya, in uu noqday madaxweynihii dalka oo uu keenayo kolbo koox ciyaarta, iminkale uu yidhi dharkii Afrika meeshan ha la keeno, oo hable qaaqaawan oo bas cawradii un aan la arkayn tafuhooga iyo calooshoodii la daawanayo, madaxweynaha la hormariyey, madaxweynaha muslimka ee tukada ee mu'minka ah ee maaragtay masaajidda dhisa, iyo maaragtay islaanta mu'minada ah ee muslimada ee miskiidka dhistay umumaxay loo bixiyey ya maya. Markaasi waa la hormarayo oo dadkaasi hormarayaan. Caqligaasi waxa weeyaan waxa la dhahaa caqli la yidhaahdo, ninkaasi baa dalkii wuxuu qaatay Irjibuuti, wuxuu iminka waxaan maqlay Irjibuuti oo diyaaraddii Irjibuuti oo qaaday maaragtay raggii maxaa la oran jiray equipe nationalkii oo Qaahiro geysay, oo Qaahiro kasii qaadaysa, oo iminka Nigeria geynaysa, oo dadkii diyaaraddii Jabuuti baa lagu qaaday. Diyaaraddii Jabuuti maaha, waa diyaaraddii ninka Ivorianga, lacagtii keeska ku jirtaa ninkaa la siinaya. Marka meesha fu-aad la xidhayo ninkaaba ridqaya lacagtiisii iyo xoolihiisii ridqaya. Reer Jabuutina qaar baa maalin dhaweyta waxay dhaheen waa yaaboon ka yaabaye, mid baa yidhi war ninkaa wax ka fiican ma jiro. He, dadka marka uu balaas Minelik dhex marayo $500,000 oo ka dhigan $100 $200 iyuu masaakiinta siiya. Ninka sidaa dhahay waa nin reer Jabuutiya oo weliba maaragtay nidaamka ku jira. Markaasaan idhi wuu fiican yahay buu kuleeyay ninkaasi, oo muxuu ku fiican yahay lacagtii uu kaa xaday inuu ku siiyo, lacagtii uu kaa boobay inuu ku siiyo. Markaasi oo weliba isagoo ah man huwa yuu yahay, taasina waa middaas weye. Midda kaleetee afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, marka dulmigu uu gaadho meesha uu maanta gaadhay, marka dadka uu dulmiga aqbalaan, dulmiga marka la aqbalo ee xataa taahii la daayo dadku way taahan ah bay dhahdaan. Marka xitaa axdii la daayo oo qofka yidhaahdaa war taaha la yidhaahdo, muxuu u jeedaa taahadu waa maxay la yidhaahdo, maxaad u taahaysiin? Calooshaan kaaga joogsana ha taahin. Oo maxaa sameeyaa? Aayar u dhuudhuus laga yidhaahdo, dhuusdu aayara kaaga soo baxdo, naqasku aayara kaaga soo baxo, ha qoslin ha ooyin, he shucuurta dil dareenkaaga dil lagu yidhaahdo, laga yidhaahdo maya ha baxsanin waddankaaga bixin, hana ku dhex noolaanin. Hadduu qofku baxsado hey dalkii buu ka baxay, hadduu joogana hey waa maarti waan garaacaynaa. Halkina taga ayna almafar dadka laga siiyo ay haddana hadli waayaan ay aamusaan. Waa waxa loo yaqaano uu bixiyey maaragtay Cali Shariicati, mufakirkii weynaaya Iraaniyaaga ahaa, al-istixmaar, in dadka la dameeraysto. Bas waxaan isku haysanaa shuruudu taxsiinu ximaar, inaan hagaajino un dameernimadii. Anigu wuxuu ku leeyahay mishaarkaygu waa 600,000, haa calafkii baa loo biiriyey, dameernimadii baa loo yara biiriyey, midna wuxuu ku leeyahay guri fiican baa dhistay, meeshu saxana dameerku meeshu saxana iyo hagaajistaa. Laakiin shuruudii insaaniyadda waa laga saaray. Akhi fillaah, waxa weeyaan waddanka dadka marka halkaa la gaarsiiyo ee xataa dareenkii lagaa dilo, dareenkaagii marka lagaa dilo eed bilaa dareen noqotid,
waxa imanaya waxa weeyaan inay dadku noqdaan dad dabiiciya oo iska nool oo maaragtay ka sheekeeya uun taaha oo ku yara taaha maaragtay majlisyada markuu hebel u soo galna cumriga ka sheekeeya horta jir baa tahay shan jir baanahay toban jir baanahay labaatan jir baanahay been baad sheegaysaa markuu kacana la yara bilaabo dadku waxaa la geliyey caalam aakhar mood kale ayaa la geliyey dadku qaar baa kule war odaguba dhimanayaa waan yara sugaynaa markuu dhinto insha allahu tacaala waxaa laga yaabaa hebel oo fiican inuu madaxweyne noqdo waa mid kaloo diktaateer waxaa la diyaarinayo lagama hadlayo sideen uga badbaadnaa diktaateeriyad sideen u samaynaa dowlatu lcadli waalraxmati waalamni waalamaani waalistiqraar lagama hadlayo waxaa laga sheekeynayaa ninkan hadduu tago iyaa ina xukumi doona ma waxayna xukumi doona hebel ma heblaayo hebel buu heblaayo wataa hebel hebel buu wataa aqliyad yani munxata ah oo dadkii bini aadamkii la dilay weyaan marka systemkaas muxuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay marka dambaan ka hadli doona insha allah waa taa weeyaan nidaamku waxa waa nidaam dadka isaguna mukhadara eeg ayaan dhaweyta waxaan idhi wadan madaxweynuhu ilaa iyo iyo ka gaardiyaanka awaardiyuhu uu jaad cunaya ka waran waa su-aal dadku way ka cabsoodaan inay isweydiiyaan waa su-aal khatara qaadku waa maxay waa mukhadar iyaa yidhi waa mukhadar oo emesta munadamatu sixa alcaalamiya jimciyadda quruumaha ka dhexaysa jamiicu lmunadamaati dawliya waxay dhahdeen jaadku waa mukhadar jaadku waa mukhadar wuxuu la mid yahay waxyaalada mukhadarka kow arrinta labaadi waxa weeye waddankan waxaan idhi maraykanka amba canada canada aan joogay maraykanka ka yimid shalay toole waxaan ku idhi rag ii wareysanayay waddankan waxaa xakuma dadka mukhadaraadka la dagaalama waxay xakumaan kuwa mukhadaraadka cuna maxay sameeyaan sidii loo badbaadin lahaa annagana ayaana xakuma kuwii mukhadaraadka cunayaana xakuma kuwii mukhadaraadka cunayay yaana xakuma maxay xakumaan kuwii mukhadaraadka cunayn maxaa dhacay nin sakhraansan markuu ku talinayo adiguna maxaad noqonaysaa mid sakhraansan baad noqonaysaa lianna shuruudii sakhrada gal buu ku leeyahay shuruudii caadiya ka baxa dad baa ku dhahaya markaan jabuuti tago he kiilo baan soo cunayay laba kiilo jaadaan soo cunayay dadkaan u tagay bacawisahay siteen garamaantay siteen cadaraday ku shubanayeen wuxuu ka sheekeynayaa caalam kayra alcaalam aladii naciishu fiih caalamka lagu nool yahay maaha wuxuu ka hadlayo waa caalam burburay oo dhintay oo nolosha ka dhacay waxaa la rabaa dadka noocaasa in la badbaadiya la rabaa halkee laga badbaadiya insaanka halkan baa laga badbaadiya hadduu qofku qof noqonayo caqligu ka noqdaa hadduu caqliga qof ka noqon waayo weligii yaalihii qof ma noqonayo wuxuu ahaanayaa qof la leeyahay iyo leesha ayuu noqonaya wallahu aclam aad baad u mahadsan tahay su-aalo dhowroon kuu hayay dabcan afartii qodobeed hadda tirisay ayay ku jirtay waxaan u daynayaa dadku inay kala soo dhex baxaan ku laami maayo waxaan rabaa su-aalo kale oo dhinaca kale iyagu kasoo horjeeda ama kasoo jeeda inaan ku weydiiyo dadka qaarkood markay dhegaystaan khitaabka waxay dareemaan khitaab ah baraarug sarakac indhaha kala fur damiirkaaga noole xaqaaga dhacso cid kalena xaqeeda ha qaadano ha dulmi unsur akhaaka daaliman aw madluuma waxaan rabaa marka su-aal toosa inaan ku weydiiyo sheekh khayr allah ku siiyo waxaad ka mid tahay dabcan ummadda yacna hoggaankooga dadka tanwiiriya fikirka maalin dhaweedoo lagu wareysanayay maraykanka waxaa jirtay su-aal laga hadlayay dabcan dadka reer jabuuti dhibaatada ay ku jiraan isbeddel say ku heli karaan yaa keeni kara isbeddel marka dowlad marka la eego waxaa jira dabcan sidaan naqaano muxaafid iyo mucaarad waxay dadka qaarkood marka ku dhegeen kelmad hadalkaa ka soo baxday oo ahayd anu mucaarad ma ihi okay mucaaradku waxay u kaceen jabuuti marka laga hadlay u s ntiis aad ka warqabto waxay u kaceen in ay bedelaan nidaamka dadkeennuna waxay kugu ogaayeen in aad yacna mufakiriinta mucaaradka maxaan ku dhadayay dalka raba in ay takyiir ku sameeyaan inaad ka mid ahay dadka qaarkood marka way liqi waayeen arrintaa way fajiceen oo sheekhu goorm ka baxay marka waxaan rabaa in aad bal noo sharaxdo sheekh waxaad sheegtay
arrin aanan horay loo maqli jirin, dadkana ku cusub qaarna ayna fahmin ba hadday doonaan, oo mucaarad fikri yar anigu ahay. Arrintaasaan rabaa marka inaad isdul taagto sheekhay, dadkeenna yaa badbaadin kara? Qofka nidaamka ka soo horjeeda iyo nidaamka muxuu kaga soo horjeedaa? Ma qabyaalad buu uga soo horjeedaa? Ma maxaan ku dhadaayay danaysi dantiisu uga soo horjeedaa? Ma nin nacayb, qof nacayb buu uga soo horjeedaa? Mise ummad badbaadin iyo dalka horumarin buu maaragtay sida ay hadda wax u jiraan uu u diidan yahay? Soo dhowo sheekhay. جزاك الله خير وسؤال في عوية أرت أخي في الله صدح شيء إن أقول شيء هو مهم نعم قفك بني آدم كأ خاصة أقويها كأ وكبعة من العيب وح عيبة إن أمير أنجكتيد ما شان أتكوب أنجكتيد استاتيك كل نقطة وعيب ويا ما كانت أقويها ويا أريد الله بعد وحكروا عيبة qofku in uu wixii uu shalay sameeyay inuu maanta ku celiyo uu beri ku celiyo iyadoo sax la gaari laaya natiijadii Einstein baa yidhi waxaa khalad ah in aad ku celisid ku celisid ku celisid adiga oo natiijadii un waliba inaad bedeshid doonayo dariiqii aad u martay natiijada markii hore haddana martid afartan sano mucaaradku wuxuu isticmaalaa wasiilo muhiimaha quraatay dowladduna way baratay taban bay gaar ka haysaa iyaduna marka labadoodii waxay noqdaan igama cabtidii maxay noqotay waa ka caba natiijo male midda labadeed midda saddexaad oo inaan isla fahanna waxa weeyaan marka aan Jabuuti joogno Jabuuti waa wadan ya waa wadan yar oo maaragtay u baahan waa wadan yar marka leena ma waa wadan ayna ka jirin mucaarad iyo muxaafid waa been weyaan معارض جيبوتي مجرو محافظنا مجرو وانغرت معارض إيه محافظ وحو كجرا وطن كسيستم لا بوليتيكا مركا بوليتيكا معارض كو كجرا سيستم كبوليتيكا دولد العق بيسيسا حير بولي يهي والله إلاليا معارض كو كسوهر جيدا برنامجيو وطن كمسوهر جيدو دولد دونا محافظ بيلاد هاي معارض بيلاد هاي دولد دونا معارض ما محافظ ما ويكب حسن طيب dowladda waxaa taga kolba kii badiyaa taga hada ay sammaa nidaam siyaasi waddanka Jabuuti waxaa ka jira nidaam malaki jumhuuri aaili maxay ka dhigantahay askari ku daro liba maxay ka dhigantahay waxaa ka jira nidaam republikaan sheeganaya boqortooyo reer iyo weliba askari afartaa sistem baa Jabuuti ku kulantay okay jumhuuri republik de Jabuuti baa dhalada jumhuuriyadda Jabuuti oo wuxuu sheegtay inuu yahay nidaam jumhuuriya نعم عشان مركز السويديش تروح ويا من نظام بقرطويا من نظام روح ويا مدحتويا مسوى نظام برلماننا مدنا معها سيستم كجيبوتي ومدحوينه ان لهين مدحوينه كحيين رئيس الوزراء وليه ان ابخيه اني هو بري هرب ان ابخيه رئيس الوزراء ان ابخيه ساعل بريد ساعل بريد كوايو واني كورقدها سو قيبيا بلاتون بيرجوز بلاتون رجوز بلاتون فصمان بريمير مينستر ما كنير ورئيس الوزارة وحي كنغت هاي وزيرة وحكومة والوزير الأول سيستم كفرنسيسكا وحدالا ومختلط سيستم كمريكا كنا ودولة بوحدة ومدحتويا تا نمنيهن تا فرنسيسكا نمنيهن تا سويس نمنيهن تا جرمل كنمنيهن محان نهاي ميت لغوسة ميجات كدوشيزان نهاي اوكي الرنتاسي وجمهوري محاكو جرا وبقرتويو حزن قول المركز شقين كريوايون بكتاكي إنن كيسي منو ديبي إسماعيل عمر نوحو جوغا يا إلاو شقين كريوايو ميت كالوا أسر وضع مربا لو ديا جان أفريقو ياكو بديري دونا وان دودونا يا بولو إنا مركان صوصا رسي لو ديرين آير آير بانو صوصا ريب محيم نقونا يو دستور ودن دستور لي وان صوصا ريب حالتي وابقرتو يدي أنه سطح هذا ومحي وفاميليال إميك مركي واري حزن قول الدورد فاميليال بمهيم با إميك وفاميليال wa family al mahirta wa ismaeel umar ya khadrahay ya ciyaalkeega wadan ko dhanbayashan iyo euphoriaaga qaba ciyaalkiisa qaba jaamacna waa qiiq qaldameed laga saaray aqalka ka ba soo dhex galo kiina waa laga saaray markaas wax weyn wa familyal wa usari arinta afraad waxay wa askari general zakaria asaguna soo galay meesha wa military gacan adag baa wadanka lagu haya
marka wadanka noocaas ah mucaarad iyo muxaafad inuu jiro waa qalad weyaan. Limaada? Lianno Ismaaciil Geedi Xarad Allah yarxamo mucaarad weyn buu ahaa, uu soo shaqeeyey gabadhiisi yarad markii ay xisbigii iyadu madaxweyne ka noqotay, isagaa in cumar waagu talagalay inuu iyada madaxweyne ka dhigo, uu xireeyey. Muunbahadoon mucaarad buu noqday, xisbigiisii waa la xireeyey. Maxa weeyaan xisbi walba waa la xireeyey, kaale soo xiraysan meesha EMB dahan isku imanno. Inta kaleeteen mucaarad inta aan mucaarad ahayna EMB ahayna agtayda ku barjaaya, inta kale iga soo horjeedana baasaboradan ka qaadi, waraaqadahan ka qaadi, waan eryi, waan dili, waan xidi, waan maaragtay, waan layni, waan sumayni, waan cadaabi. Nidaamka waa askari amni baa dhada. Waa wixii qabsaday Daahir. Daahir Maxamed ka saaray islaantiisu markii xitaa shaqadii loo diyay noolan kari weyday. Ee ninkii koronto siiyey la dilay walaalkii wala seexanaya abeenkii la cadaabay, iyo xataa hooyadiina wadankii ka baxday, hooyadiisii dhashayna way ka baxday. Maxaa ka saaray? Maxaa naga baasaboorkii naga qaado naga saaray? Maxaa Maxamed Daahir waraaqadaha ka qaaday? Maxaa Khadar baasaboorkiisa ka haystaa? Maxaa maaragtay Cabdiraxmaan Teegis baasaboorka markaasi looga qaadaa? Qof kasti oo la isleeyahay maxaa loo cadaabaa? Maaragtay maaragtay Cumar dambas weyne, maxaa waxaas oo dhan, dadkaas oo dhan maxaa loo cadaabaa? Xisbigii ka hadhay maaragtay Axmed Yuusuf oo maaragtay rag madaxa oo fiicnay hayaan, maxay dad reer Jabuuti oo Soomaali iyo Canfar iyo Carabba leh maxay dunida u joogaanay qaxooti ugu yihiin? Lama ogolo. Marka nidaam la dhado waa mucaarad iyo waa muxaafad, waxaa laga sameeyaa kanadoo kale, waxaa laga sameeyaa wadanada dimuqraasiga aqbalaya laga sameeyaa. Maxaa wadankan oo kale laga sameeyaa? Laba shigin baa laga sameeyaa. Maanka oo la dhiso dadku horta waa inay noqdaan dad wax arkaya, waxna maqlaya, waxna urinaya, waxna diidaya. Dadku waa inay dhaafaan marxalatu lxayawaan, ay bini aadan noqdaan premier ma awalan. Saaniyan maxaa la sameeyaa? madaxda wadanka nooca ay ka jirto revolution baa lagu kaxeeyaa. Walidaalika cilmiyan scientificma waxaa la dhahdaa addiktaator yasqutu walaa yaqbalu tafaawuda. Diktaateerku ma aqbalo in lala sheekaysto, u dhaca. Diktaateerku u dhaca waa in la rido. Diktaateerka marka ayaa rida, dadkaa rida, revolution baa rida. Revolution nidaamsan oo kiican carabta ahayn oo iska fowdo ahayn oo in laga shaqeeyo oo madax leh, laakiin waa in la rido. Walidaalika anigu waxaan idhi meeshii aan joogay 2012-kii 2022 ma joogayo, waa 10 sano. Naam, 10 sano. Waxaan akhriyey wax ka badan 500 buug, waxaan akhriyey intaasoo muxaadaraan tagay, intaasoo waxaan xaadiray dowladwaad baan dhegaystay, caalam baan aagay. Waxaan rabaa in aan keenno sistem kale oo diktaateerka lagu rido. Ma aha sistemka dee lagu rido, ma aha doorasho. Doorasho Axmed Diini baa ku ridi waayey oo shacbi weyn lahaa, annagoo yeesana oo magaaladoo dhanna raacday, wadankoo dhan yaa ridi kari waayey? Waxaa doorasho ku ridi kari waayey? Waxaa la yidhahda, maxaa ku dhahdaa, markii Muuse Axmed Allah yarxamo oo mucaaradkii dalkoo dhan uu raacay, waxaa ku ridi kari waayey? Yeesantii waxaa ridi kari waayey? Okay, ciidan iyo militeer markay noqotayna furiidkii way ridi kari waayeen. Marka maxaa la rabaa? Waa in la ijtihaado oo maanka in la xidha maaha, in la dhahdo ma suurto galaysa dariiq kale, waa ciidan amba waa sidan maaha. Wuxuu ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey, waxaa la keenaa dariiq 3aad, 4aad, 5aad baa la keenaa. Laakiin kuwii keenayay hadday barjo dul fadhiyaan ma keeni karaya? Ruta usheega dadkan, nin jaad cuna, nin jaad cuna ma eri karayo, nin qaad cuna, nin qaad cuna ma eri karayo. Uu taahaya nin doktero hagga ila fadhiya, wuxuu yihi waxaan ka qaadaa buuri, markay jaadka cunayaan waxaan ka qaadaa buuri taasiyonga, cabiraad waan cabiraa buuri wadnahooga. 200 buu garaacayaa buuri, wuxuu garaacayaa buuri maaratay 8 isagoo iska fadhiya, wuxuu orday buuri 24 buu orday isagoo fadhiya. Kamera ka tiraa sara kaco oo dagaalamaynaa oo jihad baan galaynaa, wuxuu ku leeyahay adeer yar nasta waqti bariisu isagoo fadhiya saraya. Marka waxaa la rabaa in uu revolution kugu dhaco maankaaga iyo damiirkaaga iyo danimada. Marka anigu waxaan idhi waxa weeyaan su'aashaydu, waxa weeyaan anigu aabaha mucaaradkaanahay, laakiin waxaan mucaarad ku ahay waxa weeye sistemka. Sistemkan soo noqnoqonaya yaan mucaarad kumihi anigu inaa Ismaaciil Cumar la eriyo la keenay Ismaaciil Cumar labaad, amba inaa la eriyo sistemkan oo sistem isagii la mid oo laga keeno ma raba anigu. Waxaan rabaa inuu halkan horta halkan iska bedilo. Marka cilmiga iyo aqoonta aan yeeshay baan faafinaya, oon ku dhex faafinaya ummaddeeda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulillah, maantana 900,000 arday noqotay oo caalamka oo dhan iga dhegeysato, isoo hadlayso igale, wax badan baan ka faa'iidaysanay aqoontaada. Rag beer Ilaaha Jabuuti kaasoo saaray baa mahadle, leanno kumaan aqoon,
marka waxaan rabaa waxa weeyaan in aan idaahdo isbeddelku wuxuu ku dhacaa horta dadka doonaya inay Ismaaciil Cumar bedelaan waana isbeddelaan iyagu qof kale anuu Ismaaciil baan bedelaya aad ma isbeddeshay politik ma isbeddeshay economic ma isbeddeshay social ma isbeddeshay ma isbeddeshay ideolojiyadaad ma isbeddeshay visionkaagu ma isbeddelay ma isbeddelay sistamkaadu shaqaynaysa ma isbeddelay hadduunan isbeddelin maxaad bedelidi adigu ma isbeddeshaa maalin walba ma isbeddeshaa kulla yowmin huwa fii shanin ma tahay cilmigaagu ma biira caqligaagu ma biira waxaasoo dhan baa aan rabnaa marka taas baan maaragtay aan uga jeedo ugama jeedin inaan maaragtay walaalaha mucaaradka ah mucaaradnimadoodu waa sax wayna saxsan tahay laakiin ku celcelinta dariiqii hore loo maray waa in la bedeli waayo haddii la bedeli waayo khalad lama gaadhayo natiijo dadka idhaahda mucaaradku way khaldan yihiinoo waxba isaga ma dhaamaan waa beentood weyaan mucaaradku waxay u gaajoonayaan ay u haraadan yihiin maaha inay ciyaarayaan laakiin waxaa ka xun muwayaaga waxaa jirta nin la yidhaahdo caalim weynoo shanqiyad yidhahdo wuxuu baaray Xuseen bin Cali radiallahu canhu khalad buu galay buu ninkii la dagaalamayey Xuseen bin Cali Yaziidna khalad buu galay buu laakiin labada khalad haddaan isku eegna ka waran khaladka Yaziid muxuu ahaa yaa Yaziid bin Caawiya khaladkiisu muxuu ahaa istraatiijikal buu ahaa ummaddii islaamku ka qaaday dowladdii islaamka ee shuurad ahayd diktaateer buu keenay Xuseena radi alayhi salaam wacala abiihi salaam wacala jaddihi salaam wacala aali beyti salaam waxaalena Xuseena khaladka u galay muxuu ahaa tiktiik buu ahaa tiktiiku waa maxay sistemku isticmaalay uu dowladda ka hortaga khaldanaa hadduu dariiqka la mari lahaa waa laga yaaba inuu guuleysan lahaa marka wuxuu dhahdaa khata uu Xuseen tactiki wa khata uu Yaziid istraatiiji waxaan leenahay akhdaada Ismaaciil Cumar iyo sistemka ku dhacayaan waa akhdaa dabar jibisa laakiin mucaaradku khalada ay ka dhacayaan waa khalada tactiga sistemkii ma keena khaldan marka sistemka ma rabnaa inaan maanka weyneyno wallahu aclam aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa su-aashaasi in ay jawaabtaas aan idhaahdo in ay wax badan shaaca ka qaaday inkastoo dhici karta dadka qaarkood inay u baahan yihiin weli inay sii dhaadhacaan marka iyagana waxaan leenahay xalaqaad gaara ayaan haddii la rabo in hoos loo sii dhaadhaco looga hadli doonaa dabcan saacad baa dhammaatay runtii arrintii Jabuutina waxaad moodaa in aynan weli yacni baarka un inaan ka yaro taabanin runtii wax badan kusii dheeraan maayo waxaan rabaa in aan u gudubno labadii qodob ee kale haddii uu ala yidhaahdo qodobka labaad waa qodob aad u culus laakiin inta aanan Jabuuti ka bixin Sheekh Cabdiraxmaan waxaa tilmaantay jawaabtii waa inay isbedelaan dadku dadkeennuna waxay u haraadan yihiin isbedelkii dadkii mufakiriinta ahaay aqoonyahankii ummadda reer Jabuutina waad aragtay hadda waxaad sheegtay in dhar lasoo bandhigayo qaawanaan la keenay halka maxaan ku idhahdaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Garowe iyo la keenayo buugaan caqli la keenayo bandhig buugaan macnaheedu kama dhigna bandhig buna Jabuuti lagama sameeyo laakiin lama buunbuuniyo sida tan hadda loo buunbuuninayay qaawanaanta waxaan isleeyahay caqligii ummadda Jabuuti qaarna waa banaanka qaarna waa gudaha oo kuwa gudaha joogaayo way foorana way aamusan yihiin qaarna qaad baa lagu janjaamiyey waa in saxa tacbiir yani qaarna runtii way hadlaan ama banaankay joogaanoo aad bay u hadlaan ama gudahay joogaanoo hadalkoodu yacna dee dhegta maqlaysaa maaragtay waa miskiin yacni aan idhaahdo sawtkaas istraatiijik ahaan maadaama oo istraatiijiyada aad aad u taxliiliso maxay u baahan tahay ummadda Soomaaliya ummadda maaragtay reer Jabuuti ummadda Soomaaliya oo imaanayna ummadda reer Jabuuti maxay u baahan tahay istraatiijik ahaan si ay uga baxaan dhibkan okay waa su-aal u baahan inaan xalaqo gaar u sameyno su-aal adag weeyaan ama u baahan tahay kitaab la laga qoro waa ficlan horta Jabuuti buugaan baa lasoo bandhigaa laakiin waxaan akhriyay mar dhaweeyta canaawiinta ciwaanada buugaanta lasoo bandhigo kow number one
وبوغان إسماعيل عمر أمانية سيدا رئيسها أماني لو صبرنيكم وحاجر بوغان عربي لقو أمانو لقري بوغان أفرسيسة يبوغان في صوماليا مركا كوه إساق أمانية لصبرنيكا تقوه دواتاوي لابا واح لصبرنيكا بوغان لانجشتيغا لقد كشاكينيسا في صوماليا في عنفاريكا تاسك ديكتاتيرو ندوك وعكا شاقيان أفافكا صدام حسين روحو آدو غشاقين جير أفكا لأن تطبع لغو مشغول يا أفكينا إذن تيجينا وعنت الله غنقا وحاول لغو مشغول يا ذاك بلادك مركا تاسينو ويجرتي صدام حسين حسين مبارك زي العابدين وحاسو عنا واحد كشغل جنا في عربي كشغل جنا أريد الله بادي واتهوي بوغان تلا واحد لقرو أنا تصدح هذه بوغان تلا صوبة ديك واحد كم ده بوغان فال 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 بوغان تفالك حدقة هاي بوغان عاسا يلا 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 صوبة ديك يعني وديبو قرط وقت ايه تلك بلادك حدقها كفالين جرين حدقها ميكا لك مفالي ولا تقع علم الفضاء علم علم النجوم ولا قتقع علمي حدقها انت امي قوحة سوى علم الفضاء وحالة ليه وار حدقتان بري ورا لقفة لنجرين محاي تهي ولا دول فريستيبا زهورة ايو مارس ايو محاكو ده هذا ضيحة ايو وسفرات يقوة ويناويك لبحايا وضد باتقع يابر تجارب اوكا عيسو امي قوالا كريسر يلا باتر مليون دولار وير ولا تقيا لا مليون عشان مليون تمام مليون ولا تقيا يدقيسه وعقوله حدقتي لقى فلني ولا دول تقيا إمك وكالة الناس حبين دويت وحي بارسي هل من الممكن أن توجد حياة في أي مكان مدعي كرت إنه الأجر تمل كله والله بارية أدوك أم فضاء بالله لا لا ما الله حدقه كاسا كأفراد أيام وحال القري قصة بالقري ملوب بحيي إسلام الأورنجري إسلام تي محيط دتك لان ترقق ميسجر محل لون جراه اراويلو اراويلو وبل رواد ولا متليكو حد افرت مارس متشو ولا سو بدي كلي واي مركا اراويلدا وها لو جيدا وها وهي اراويلدا نايستا مركا اراويلو ولا سو مدخينو داوداي اسلامت وي داوتي حاجيد ولا داوداي ولا لغا هلي وخا هن بندغنو لكن ولا لغا عبسود بوغنا لو قري وها اسبا بوغانت جيبوتي حتى كو سوبالو قار كابو دويين وها ويان لكن بوغانت علمي ee ka sheekeynaysa dhaqaalaha ee ka hadlaysa horumarka ee ka hadlaysa xadaaradda ee ka hadlaysa insaanka ee ka hadlaysa diktatorka ee ka hadlaysa dulmiga ee ka hadlaysa raxmadda ee ka hadlaysa horumarka ee ka hadlaysa diinaha waxa laga ma sheekeyo buugantaas ma jirto marka arimahaasi waa asaas hadaan ka imano maaratay maxaa keenaya waxaan in la soo bandhigo dadka barigina la xiray dadku aad bay diinta u jeclaayeen oo culimada ku xirnaayeen waxa ay maxaan ku ilowsiina waxa la sameeyay tartankii in muxuu aha magaciisu Jean Talon wala sameeyo miziga kor loo qaaday oo nin rag iyo intee soo fariisteen bakiraadin si socodkaaga waxaan kugu siinay inta soo socodkaaga waxaan kugu siinay inta soo joogitaankaaga waxaan kugu siinay inta si socod gabadha laga leeyo soo socodkaaga iyo si socodkaaga waxaan kugu siinay inta markaas ba wax asba yala bilaabay dadka si loo mashquuliyo dadka si ayan ugu iman xabsiga siyaaradka sijniga ay u imanayeen culimada marka waxaas wax weeyaan waxa dhada saqafatu ilhaa amba siyaasatu ilhaa barada dadka in la mashquuliyo la waalo oo been loo diro marka akhi fillah waxa u baahanahay wax weeyaan maxaa loo baahan yahay Djibouti waan ka hadlaynaa maalin muhaadara amba maratay halqo laakiin number 1 waxaan u baahanahay بناء العقل إن عقلك على الدسو بناء الإنسان إن قفك على الدسو يا دسي وسؤال كله على كيال لقول دسي وسؤال كله أنت أبي قادر دسمه وسؤال كله وحصلنا واحد علمية لكن بحاجة رمك أدوه قفك أدريه زين ولا دمينية يا دمينية وسؤال سيلو دمينية وسؤال كدمينية محقق بنايا وسؤال كله محامرك عايز كهري منايا دسمه هي دمشتي يا إسحاق إميك واحد وين دمشته وين دسمها يا سيدان أبلارنا دسمها ويان سيدان أيرينا دمستا أما سيدان أعلنا دمستا أما سيدان أريانا دمستا ثقافة دمستا أو ثقافة دسمها أنو كنا كالتشر ويان وكالتير دسمه وكالتير مركا تاسبان يا أوري الله خير خير الله كسي أد بعض بعض سنتهاي طبعا حتى أنك صلاة دي عش مغربنا وينوسو قارسة وحن أوري لها يتوبيا ندي بس كاردك أو أريتي كارس كارد أتا أخصو قبل قبينا إن شاء الله هاي تفضل واي ارنتي تو بي اد بي حساسي وهيد طبعا هدي ان سوغلي كرنا مالمها سو سوده وي فيعنا لهيد
waxaan u gudbayaa marka qodobka saddexaad oo aan isagana soo koobayno oo ah safarkii Maraykanka aad ku aaday. Kanadaad ka tagtay, waxaan umaleynayaa rixladii ugu dheerayd aad Maraykanka ku joogto inay safarkii aad hadda kasoo laabatay inuu ahaa oo aad isteedyo kala duwan aad tagtay. Dabcan awal waxaa la odhan jiray qofka aan yani ninaan dhoofin dhaaya baa la dhihi jiray awal, laakiin waxaa soo baxday waqtigan qofka oo tuuladiisa iska fadhiya inuu dhoofayo caqligiis ku dhoofayo sax wey, taana uu ku heli karo haddii uu wax akhriyo oo maaragtay uu wax daalacdo, inuu ka horreyn karo kuwa tuulada la jooga oo wax walba ogaan karo. Marka waxaan rabaa marka inaan nooga warrantid si guud ahaan safarkaagii maxaad kala soo noqotay. Dabcan walaalo badan oo culumo ducaad ahoo maaragtay Allah barakeeye aad kuusoo dhaweeyey, aad bayna ugu mahadsan yihiin, jazakumullahu khayran. Aad baan ugu diirsanay safarka quruxda badan, la waan la socnay, walaalo badanna way la socdeen oo maaragtay hawada kaala socday. Farqiga u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka markaad fiiriso, markaad isku eegto dal ahaan, ka dowlad ahaan, iyo markaad isku eegto ka shacbi ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah, ka mufakir ahaan, yacna maxaa kaaga soo baxay? Dadkeenna maxaan ku idhaahdaa Soomaaliyeed, geeska Afrika u dhashay, geeska Afrika lex jeclaay ka hayso, kuna nool qurbaha, maxaad yacna la wadaagi lahayd? Waan isleeyahay xalaqado dhowra oo aan waraysiyo kookooban oo kala duwan inaan ka samayno, jeclaan lahaa arrintaas, maxaa yeelay waxaan dareemayaa caqli badan inuu bannaanka joogo. Soo dhow sheekh. Horta jazaka allah khayr, aad baa mahadsan tahay walaalkay. Waa soo koobi, maxaa yeelay waa su-aal iyadana nafti u baahan xalaqo kale. Waxaan oran lahaa horta, marka hore walaalihii isoo invitationka isoo diray aad bay u mahadsan yihiin, Maraykanka deganaa ee ducaadda iyo culimada iyo aqoonyahankaba ahaa ee maraakiistooda waaweyn aan igu soo dhaweeyey, hadday yihiin maaragtay Soomaali iyo reer Jabuutiba, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo carab iyo cajam kalaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ahayd daaqad weyn oo ii furantay oo dhinaca wax badan oo Maraykanka waan ka akhriyey, wax badanna waan ku ogaa horen waan u imiday, laakiin daaqad weyn oo horey igu furmin baa intii iminka aan jooga ii furantay. Daaqadaas waxay furantay mar aan isleahay waad u baahnayd inay furanto, iyada kama hadlaya iminka, mar dambean ka hadli doonaa shan sano lix sano kadib haduu Ilaahay iminka idaayo. Daaqadaas maxay tahay, maxaa keenay, maxaa u leedahay daaqad baa furantay? Alxamdulilah, taas waa middaas weeye. Midda labaad, waxaan bartay, waxaan maantaan qoray kelmad yar, dad saaxiibo cusub kasbo, waxaad arki nolol cusub, waxaanad fahmi energy cusub baa ku gali doona. Marka hadaad dadaad istaqaanin la noolaati weliga allaha waa isku ekaanaysa marka ugu dambeysa. Marka hadaad kolba dad cusub baratid, energy badan oo cusub baa ku galaya, waad ogtahay. Marka dadka waxaa jira dad aad kala daalayno adoo kaliyo inaad ma moodaba inaan soddon sano saaxiib ahayn, laakiin dadka qaar baad isleedahay waxba kuma biirinaya, adana waxba biirinaysid, inaad kala socotaan waa muhiim si aad dad kale wa barati. Marka taasina waxay ahayd muhiim bay ahayd. Waxaa kale oo iyada aad Maraykan iyo Canada isbid maaha, dhinacna waa wax quraatay. Maraykanku iyo Canada waa laba isdhalay, isku egyihiin dhinaca politika iyo dhaqaalaha, waa aad ba isku dhow yihiin. Laakiin de 400 milyan iyo 400 milyan bay kala yihiin dhinaca dadka. Maraykanku waa bilaad furas, waa meel dadku ayaacayaan. Canadana waa bilaad raxma oo dadku waa la ilaaliyaa inayna dumin. Laakiin Maraykanka waxaa lagu leeyahy waraa wataa baashu ka hortaalay orod. Marka waa labadaaba u kala dhexaysa. Canada waa alinsaanu awalan, Canada alinsaanu awalan, qofka premierka waa qofka prioriteega qofka leh. Maraykankana alxuriyatu awalan, xuriyadda prioriteega leh. Waxaa lagu leeyahay insaan baa tahay, haa annaga insaanku macnu ma sheegay xuriyadda waxnu sheegaysa, amba nolosha waa ku ridiqdo. Waxaan arkay dad dariiqada jiifa oo dhaxanta dhex jiifa, iyo waxaan arkay dad gala maaratay naadixatu saxaabka waa la kala tagay.
لكن كندا واحد ما يركز في طريق الدفاع كندا هو ممنوع يعني مركها والله بدأ الشيء حقا إنسان كالسيء حقا حرية دالسيء أساسك أريد أتك أم مهم كأهيد وحويا دادك الصومالي دا كندا كنال وضد وأك دادك أفريقيا كل دول جيبوتي كل دول دلوا شقية شركة بقول شقتك قف كوف في عن وجه في عن وانك أشقية شركة عم بدول أشقية لكن مركا إن مريكا كأد أديكتيد دادكو صومالي دو بقول كي بتضبط ما حكش قيستان سوق سوق العطل ودي مركا وفي عينهن خاصة قبل كمان صوتين زيارتي دادكو وينوليهن وين قروح بنيهن وين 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 ديسيهن مركا دكا دقالها دكا سياسة دا ويقلين أدب وقلين أو إلهان بالله يقانان لكن ما لا بدن بيقلين وسياسة دا إلا يوحي كجيران مارتي دور ده هاد حيو دور وان وان جوي بك الدور شوي بان جوي أدبي وقلين أدبي وشقيني حتى سيستم كيوي بديني قاركود مركا لان كهدي دورنا إن شاء الله مركا تاسينا ومهم مركا إن مجي علي وحكا ستون صوارك إنا شاهو لأن ضدكم مجي على إن لغا شاكي وحي سمستين وحي جي علي هلين أسيرو هاتو قروحو هاتو ومارتي أي مركا أي بعد تمسان إن لغا شاكي وحاصر الله محابا انقبلني وحابا سمين لكن تدو حاركي أملك وأبوري رجك وأبوري عجيب ضد نول ما نركي وفي عن إن مركا وحان لكن أدو يابض نيدو حويان تدك قار وحان إلى هذا وان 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 سهلي يكونا وضي أي دودوني بإي أركينو ورقون تن ضب ويقبتين أنا داد يرون دودوني يوم سلها ورد كان يسدنا أكي كنو لا ما شاء الله سقاشنا دي بجيبوتي جوق جيريني ضب يكنا واقبتين مركا عين كان وانا سهلي الحمد لله أقوية هم بضم بانسوا برتي مارتي مركز دار الفاروق هذا مركز بيان لهذا مساجد مارتي مدح كي الجمعية مارتي الإسلامية الأمريكية ومارتي ويضا مهمة ماس قلنا هذا تفر بضم أدو شقين يانسوا برتي لأن يرفع بضم مانسوا برتي علماء مانسوا برتي علماء أنا صاحبها هنجر نيبان كلنا بريو بريو أنا سبقاني علماء جلستك سوقاتي علماء صاحبة هنجرني بري برينا وانسارك كريويني نلاش عصا قرص رقبة جل مارتي أن صاحب وين هين لكن لم نلتقي لأسباب سياسية أسباب سياسية دراديد أم بأسباب فكرية دراديد أم بقف في كعجر كان صمار يقولين هي بالمحو قوة دراديد لكن قاركرو صاحبة هين وسيرني قاركرو صاحبة سياهن وانسارني قاركرون صاحبة هين واسبرني هذه الحياة نلاش وحويان وجيد وين ولا كريو قاربة ضادنية قاربة سيسعنية قاربة رحلة جوجية وتستمر ويسعون دونتها إلى الأبد إن شاء الله وكفر حسنا هنا ما شاء الله صبرتي جزاكم الله خيرا عديد أنا مهم واحد مارتي ما قرية أنا أمريكا التي رأيته هاي وحن لكن مقال بان وضاء عن كقريو أمريكا التي فهمتها حبوي بعض الحياة رأيك كي عن صور كيف وقرنين وين ودنتي لكن أنا أقول ما قرية تاسي وحن قرية أمريكا كي أنفهمي مركب فرق يقول الحين ما شيء قدونا رأيتها يفهمتها نقدبوها كاسي رأيتها ونقدني كلها أنا أقول ما نقدني إيه وتقييمين وقيمين هيكون في عن تهاي محاد بعطاء قفهم حوك في ذي سكرة محايا لو ناد محاد بعطية لا سير الله قبي حكرة حصلنا ما نخلنا هل كنا كشقينا تدبي أجرا فهمي وحن كهلا يقركوه وحب قلق القريان لكن سوقع هكذا مركا عن كشرة كيسنو ونسفهمينا لكن انت هكذا عدو كهل لشيد أننا هكذا عن كهل ونسقر مرينا مركا وما سنت إن شاء الله أولاك جزاك الله أدي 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 الله تطهي هذا الكا وقدم بيي أدي أقرح بذني هاي وحان طبعا جعلان لها إسوا فجنتي ذي لفتقيدة لبضاسي إني إسكوية مادان هالكني هالكني ودتكو إسلا فهمان لبضب إن شاء الله تعالى وحن جعلان لها شيخ خالك لنا وقد عيو قبر قال يو حنوسا ولا شيء ولا شيء زينب راح حنوستها وصوفي عناتي لكن الحمد لله آد يا آد يا آد اللي قد عيو زينب إسماعيل أحمد من إسماعيل أحمد وقبر قال يا وقبر داعية وقبر مناضلة وقبر أني أنا يحاسك يا صاحب أيهين أديك يحاسك أنا صاحب تهين تتكنول ورنبي لصاحب تهي من هذا النمد يجعش هاي
waa qalbi wanaagsan bay leedahay, waa qof bini aadan oo nolosha ku yar dadka caynkaas oo kaleeta ah, waa qof hadday xanuunsantahayna caafimaad qabta, waa qof aan bukin, ma bukto. Markaan leenaa ma bukto wax weeyaan jiro bini aadannimo male, waxay leedahay jiro jira. Marka insha allah loo duceeyo walaasheen, aad iyo aad qof kastii salaada ugu duceeyo, sujuudda ugu duceeyo, inuu ilaahay noo caafiyo hadihi najma hadihi lkawkaba xidigta wanaagsan ee ummadda reer jabuuti ku dhex jirta, ummadda soomaaliyeed oo dhan ku dhex jirta, ummadda muslimka oo dhan ku dhex jirta. Jazaaha allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheen ha noo xafido, ya rab caafimaadkan allahu adkeeyo, allah sabir siiyo insha allahu tacaala, waayo xanuunku dhib badan yahay, ma sahlano. Marka ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay ka qaado insha allahu tacaala. saaxiibkeen cabdisamaedna allah xafido isagana insha allah, qoys barakaysan. aad baad u mahadsan. Salaam cabdisalaam. يا عبد السلام. نعم عبد السلام. ها من إلا وإن إن أن كوع العلنا أن دت كوردان إن صورك تان صور كولالكين فؤاد لنا عد ما أرتي قذالة صورك تو ولا إذا هذا فؤاد حروبه فؤاد اللسيد دايو كل كان فؤاد بنا هاي فؤاد ما إلا ونو مالك سهل عندك تو فؤاد دمانت فؤاد هنقرنا إن دلني ردي كنا دكسرك عادي بريجي هري كوي كا يوروب iyo meel kasta joogaan, waxaan xasuusinayaa mashruuca caatifada ha la iska daayo, mar la kacayo mar la fariisanayo. Fuaad ha loo sameeyo fon, ha loo sameeyo sanduuq la yidhaahdo sanduuqa Fuaad. Waa muhiim, waa leader, waa qof waaratay weyn. Marka insha allah mawduucaas walaalahay reer Kanada waan xasuusinayaa mar labaad, reer Maraykan baan xasuusinayaa, reer waxaan xasuusinayaa Yurub iyo meel kastoo la joogo dunida carabta. Sanduuqa ha la sameeyo, dad fiicanna ha loo dhiibo, sanduuq baartay bil kastii lacag ku shubata ha noqoto, ciyaalka Fuaad inayna gaajoon, Fuaadna inuu baahnaan. Dhammaasantiin aad baan kaaga mahad celinaya, waa kusoo gabagabey baan lahaa, dabcan afkaygaad kala baxday, saasay odhan jireen marmaaniya Soomaalidu, khayr allah ku siiyo. Xalaqadani xalaqa cajiiba ahaydoo maaragtay xoogga aan saarnay walaalkiin Fuaad, qalbiga allah adkeeyo, samira allah xifdiyo, caruurtooda allah xifdiyo, waalidka allah xifdiyo, walaalaha allah xifdiyo. Runtii waxay muujiyeen geesinimo, marka waxaan leenahay anaguna garabkiina nahay, waan idiin soo ducaynaa ducaa ulgayb, allah idiin aqbalo insha allahu tacaala. Ummadeennana waxaan leenahay ilaahay ha xifdiyo oo ha baraarujiyo oo ha ka dhigo kuwo naftoodana wax u tara, ummadoodana wax u tara, dalkoodana wax u tara biidni illahi lkariim. Walaalaha nala socday saacad iyo wax la jiro, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Insha allahu tacaala waxaan idin ogeysiinayaa hameen dambe in aan soo geli doono xalaqadii aniga iyo macalin Bidhibo aan ka hadlaynay qoyska. Dabcan sheekha wax badan baan rabay inaan weydiiyo oo la xidhiidha safarkiisii uu maray, arrimaha qoyska iyo raxmadii iyo quruxda iyo jacaylka iyo naxariista uu soo arkay. Laakiin xalaqadaha soo socda ayaa weydiin doonaa biidni illahi lkariim. Sheekhana, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan hawada ku kulanno oo aan dib u soo ambaqaadno kulankeenii barakaysnaa. Ummadayna daawanaysa caalamka, aad baan u salaamayaa, naga raali noqda, noo soo duceeya, annaguna idiin soo ducaynaynaa. Sheekhana soo dhowow, noo faatixe, jazaaka allahu khayr. وكأحد حلين يا عدك شيخ. الله جزاك الله خير، اللهم بارك لنا الحياة، آمين يا رب، بارك لنا الأرزاق، وبارك لنا الزوجات والأولاد، وبارك الزوجات وبارك للزوجات أزواجهن، آمين. اللهم بارك لنا الحياة يا رب العالمين، اللهم كن معنا ولا تكن علينا، آمين. اللهم إنا نسألك أن تكون مع فؤاد، إله فؤاد لجر، آمين. إله ظلمك فؤاد كن على إله كقبو أفكس توصل أدوك جوجنا إله كقبو، آمين. إله دكت المسلمين تا مارت أدوك كل بعد زمن كذل قاضي بعد هذا، إله شعوب تا مارت المسلمين تا إثيوبيا إسكو هاي سطا هم فرت يا صامرد وهو رئيسنا إله وقلبي جوجا إسكو سو جدي وهجيسي أو ولا الكريم، آمين. إيمان ويا يا رب العالمين،
إلهو مارتي وحانا قصو سعودي يوتيوبيا إلهو أستاذ نوغا قبو كرتبا نوغا قبو بربور كيغا مقادي كرنو وحان كشاكين دونا إن شاء الله يا رب العالمين إلهو جبوتنا وحان كوي ديننا عدالة إي حرية إي دقنان وصلى على محمد وعلى آله وصحبه تقبل الله جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا أدبا يدي سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته